xildhibaane ka tirsan baarlamaanka labada aqal iyo wasiir hore ayaa weli dood ka qaba guddida doorashooyinka dhowaan kala shaadhaynta lagu sameeyey kuwaasi oo qaarkood meesha laga saaray xubnahan oo ka soo jeeda deegaanahan somalilan ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu weli gacmaha kula jiro falagelinta arrimaha doorashooyinka ee somalilan ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayay ugu baaqeen inuu arrintan il gaara ku eego ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya xuseen carab ciise ayaa sida warbaahinta uu sheegay iyo bulshada caalamku ay markhaati ka ahaayeen lagagana xalinayo ma lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinku ay ka mid arrimaha somalilan ee dadka ka soo jeeda doorashadooda ka dhacaysa magaalada muqdisho waxaan halkan jecel lahay inaan dadka kala wadaagno oo bulshada kala wadaagno kala wadaagno ra-iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada midowda musharaxiinta bulshada caalamka waxyaabihii soo wajahay xulista iyo dibhabeenka dibhabeynta guddiyada doorashooyinka ee la xidhiidha kuraasta 70 kursi ah ee lagu dooranayo caasimadda muqdisho oo ay ku tartamayaan dadka ka soo horjeeda somalilan amaba gobollada waqooyi iyadoo aan maanka ku hayna ama jecelahay inaan isla ogaano in sida ku xusan heshiiska in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay arrimaha ka wada tashadaan wax kastoo ka soo kordha iyadoo aana shirkaasi weli dhicin saddex gooseedka ee la sugayey ayaan waxaan doonaynaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xuseen carab ciise si usoo gudbiyo war saxaafadeed arrintaa ku saabsan golaha siyaasiyadda somalilan somali political council wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa wargelinta qaawan ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku hayo dib habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta somalilan sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2020 ee magaalada muqdisho lagu saxeixay 27-kii may 2020 waxaa lagu go'aamiyey in xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada somalilan uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane roble isaga oo ka talagelinaya guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane mahdi guule hase ahaatee waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirada ee ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday kadib markii uu madaxweynuhu kow amray guddiga wasiirada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada somalilan xubno shaqaale dowladeed ah oo ay hore uga saareen uu ka mid yahay khadar xariir xuseen oo uu rabo guddoomiyaha oo uu u rabo guddoomiyaha siit ee somalilan laba madaxweynuhu wuxuu la wareegay oo mid ugu yeedhay wasiirada iyo qaybo ka mid a beelaha somalilan oo doonayey inay iska bedelaan xubnaha lasoo dacweeyey ee ka tirsan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo uu cadaadis badan ku saaray inaanay waxba ka bedelin wuxuu la wareegay saddexdii xubnood ee guddiga wasiiradu warbaahinta ka sheegeen inay laysku haysto ay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay go'aan uga gaadhaan saddexda mas-uul ee u xilsaaran arrimaha guddiyada somalilan saddex madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd in xukuumaddu ku soo biiriso guddiyada doorashada ee siit fiit iyo khilaafaadka kadib markii ay ka tashadaan oo go'aan ka gaadhaan ra-iisul wasaaraha guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku golaha siyaasiyadda somalilan wuxuu u taagan yahay in bulshada iyo musharaxiinta ku tartamaya 70 kursi ee ay leeyihiin golaha waqooyi u madax bannaanaadaan doorashooyinkooda ee xildhibaanada ka soo jeeda somalilan runtii waa wax laga xumaado oo aan ku jirin dhaqanka soomaaliyeed iyo kan siyaasadda in beelo dhan oo siyaasiyiin iyo dhaqanba wata ay wada socdaan una wada socdaan si wada jira loo diido inay talo ku yeeshaan masiirkooda doorasho oo ay ku soo magacaaban karaan xubintoodii ay ku lahaayeen
gudiyada doorashada dadka oo loo adeegsado awooda dowladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaadii lagu qabay dowladnimada waxayna keenaysaa kalsooni darro isnac iyo colaad haddaba ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane roble oo annaga iyo ummadda soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay waxaan ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha muddo-xileedkii soo dhammaaday ku hayo dib habaynta iyo magacaabista xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee somaliland iyo inuu dadajiyo kulankii saddex geesoodka ahaa si go-aan looga gaadho habraacyada iyo habsami usocodka arrimaha quseeya doorashada kuraasta somaliland lana soo saarin liiska magacaabista guddiyada somaliland iyadoo aan la ysku afgaranin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wabilahi towfiiq turaxaan bixinta lagu sameeyey guddida ugu maraysan yahay ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a mucaaradka halka qaar kalena ay dood ka keeneen sidoo loo wajahay kala saaridda guddidaasi xamse jaamac xuseen xamse wowo star t v muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group